dabkan waa loogeyn sababta rasmiga ah uu ka dhashay ayaa khasaare u geystay laba beerood oo ku yaala xaafadda shacabka ee magaalada Ceergaabo. Inkastoo aan wax khasaare nafeed ah geysteen, haddana waxaa jira inuu wax u geystay dalagii ka bixi jiray beerahaasi. Waxaana durbadiiba gaadhay halkaasi oo ka qayb qaatay baktiinta dabkaasi qaar ka mid ah ciidamada dabdamiska oo wata gaadiidka gurmadka degdega ee dabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo, iyagoona soo afjaray fididda dabkaasi isla markaasina baktiyay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo Saalax Ismaaciil Cabbaas iyo baraysaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga iyo weliba sidoo kale xildhibaano iyo qaar ka mid ah xubnahii goobjoog ahaa, iyagoona ka warbixiyay khasaaraha uu dabkaasi geystay. Maanta waa dabkii labaad oo ka kaca magaalada ka kaca oo shalayna guriba uu ku kacay. Maantana beerihii magaalada iyo guryihii shacabka ayuu ku kacay. Ka daminaya haddan damdamiskii iyo shaqaalihiisii oo dabkii ku dhex jira iyagana waa u mahadnaqaynaa. Halkan beerta gubatee dab ka kacay, barhoo wax markiiba waa la baktin lahaa, laakiin wax loo waayay meel loo maro. Gebigeeduba wax lagu xidhay silig iyo qori iyo ood. Waxaan kale oo aan shirkadda laydhka aan leeyahay, marka xaaladahan oo kale dhacaan waa inaad baktiisaan laydhka, waayo haddan waxaa meeshuun baa laga jaray, laakiin lama baktiin. Wax dhibaato ahoo haddan nafeed oo wax ku gaadhayna ma jiraan. Fariin baan dirayaa shirkadda laydhka iyo dadka beeraha leh, hal arrinoo aynu ka ogaanay baa jira saaka oodii beeraha oo xaydaaba oo dhufaysa oo xasa iyo xadhkihii dabka qaadaya iyo baalayaashii baa isku rakiban. Waxaan amraynaa dadka beeraha leh iyo shirkadda emergency inay lagu kala saaro meelaha aan laga qaadi karayna xaska laga jaro gidaar laga dhiso si emergency tallaabada inaan qaado. Xafiiskoodana waan ugu tegi doonaa. Shadaha leerkana waxa leeyahay de gidaar walba leerha ku xidhin wax istaandara xidha oo dadka u xidha meel walba iminka waxaanu aragnay waayro ku dhex jira maxay tahay dabkii gubanayay oo dirqi lagaga jaray. Marka hunguri bay didilay idinku iimaanka wixii la tayay oo dee hagaajiyo hadhoona waa dafuraysan. Ilaahay noo tayasiiro, cid waxba kuma noqon, dad kuma dhiman, nafa kuma bixin, laakiin waa inaynu ka qaadanaa duruus ka qaadanayo meeshii dabka laga baktiin lahaa waa inaynu bannaynaa. Marka intaa laga yimaado reer Ceergaabo baan leeyahayo dabka iyo xabadda waa dadka idinka ugu horeeya. Hadda cidda laga baktiin waayo waa dhallinyarada yaryar ee intan laga hadlay hor taagtaagan oo kale. Ka codsanaynaa qoladii damdamiskuna hadda inala joogaan. Degmada waa degmo ballaaran, gobolkuna waa gobol ballaaran, gaadiid iyo ciidan iyo shaqaale midna laguma fila inta hadda laloo sheegiyo. Raafayay oo suuqa ka soo ururinayay maadaama ilaa 20 booyadood ay halka galeen dabka kacayna uu dab aad iyo aad u badnaa uu ahaa. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dadka booyadaha watay gaadiid leeda sida dhagafudaydka ah ee ay markiiba u yimaadeen goobaha ee ay hantideedii ugu baktiyeen dabka iyo biyihii ay sideen. Dhowr iyo 20 sano ayaan ahaa dabdamis, sidaa awgeed waxaan leeyahay markaan qorshahan arkay dabdamisku wuxuu baahayahay tababar isagoo ku qaata haddaa lama guraya aqoon. Waxaana ka hawlgalay reer Sanaag oo dhan baa ka hawlgalay, reer Ceergaabo oo dhan dhalinyarada. Aad baan ugu mahadcelinayaa run ahaantii gobolka joogta ee ardayda ah oo xoogga saaray inay mid ciid qaado iyo mid biyo qaadaba si xoog leh uga hawlgaleen. Waxaa ka hawlgalay ciidamada qaranka oo dhan, hadday booliis ahaan lahayd, hadday militari ahaan lahayd, iyo hadday ahaan lahayd dowladda hoose, hadday ahaan lahayd wasaaradda biyaha, dhammaan waa ka hawlgaleen. Aad iyo aad baan isku mahadcelinayaa run ahaantii oo dhan. Walow degmadeennu ay tahay degmo ballaaran, waa jecel lahay inay noo kordhiyo haddaynu helayno run ahaantii. Waxaanuna jecel lahay dad tayale in laynoo qoro oo weebka qaban kara oo quality leh oo imtixaanka laga qaadayo si fiican uga bixi kara. Geesta kale, maamulaha shirkadda laydhka Sebco Jaamac Jabuutaawi ayaa geestiisa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadanaa in xadhkaha laydhka sida ee shirkaddaasi aanay tayo badan lahayn, waxaana uu iska fogeeyey eedeymahaasi. Eedaha naloo soo jeediyey ee golakafuulka ee waxba aanay baadhin ma qabna baanu leena, halkay leeyihiin xadhka bilaataya tayada waxaa la sheegaa marka la baadho baa la sheegaa. Annagu weliba eedayntaa dabkii shalay toole magaalada ka qadhacay ee guriga ka dhacay iyo kanba in anaga nalagu eedeeyey waxaanu leenahay ma jirto. Macmiilkii shalay guriga lahaa waa ka wada xidhiirnay,
مر إسلا ساعدي با سبب تي وانوش هاي وإسلا فهني دبكينا جوري واقو عليني حقو دونها إن وحن عادوا قدرنا الصومالي ده هو سيمه البالاسيستا وعيو مركب واحد عان مركب لما قل لما قلت هجو إلى هذا بسطه تن ما أنتنا واحد عاي ما ملكنا ووجيها أننا ووجنيم أنا جانا حركها يجوا ووجيه وسيف واقو يجا دبك سيا ووجيهين عدة عدة لبا على سارة لكن عدة لهين لما صار شغاله يقول هيك بيهن أنت أنا قبرني بعك بدل أنت يقو قبته أنا أقول لك ما قالوا حنو قبختيني ما دام ماشى قبته يا هاي هوستي هاي إن أنا لك قبختينه لك وابختيني شغاله يقول هيك بيهن أنت لشقيني أنت عدة قبته وحن سلاها الله إله دب دمسكي أنا أقول أنا قهريني با baan oran kara maalinimada shalay ayay ahayd markii uu dabka kacay guri ku yaala xaafada kulmiye ee magaalada Ceyrigaabo kaasi oo geystay khasaare kala duwan inkastaan ay jirin wax khasaare nafayda uu geystay Cabdiraxmaan Axmed Al-Sirstar TV Ceyrigaabo